السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدأ دغيستي الكسو دوادة برنامج كي حول الشضاء دلجر ومالي نمو أحد تاريخ ذو حيكو بيغان تاي لباتن كا بيشا كوبية طبناد لباكونا يلبي لباتن قدو بدا برنامج كي حول الشضاء دلجر دور نمدانا تكون دغيسان دون تانا وحاكم بدا milxo oo ka tirsan gobolka Sanaag in ka badan 24 saacadood kadib waxa god ku soo dumay laga soo saaray meedka nin lagu magacaabo Cabdi Yar oo ka mid ah dadka godadka ka qota deegaanka milxo maamulka gobolka Sanaagna arinkaasi kama hadlin faafayn ayaad ku maqli doontaan koobka kubada cagta adduunka oo ka furmay qadar oo aad looga hadalhayo Soomaaliya sideese ayay u arkaan Soomaalidu xogayaha ururka ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta degmada Buurtinle oo bulshada degmadaasi la wadaagay xirar muhiim ah oo laga soo saaray deegaanka Buurtinle qodobada iyo qodobo kale ayaad ku dhageysan doontaan barnaamijka xulashada Daljir shacabka Boosaasona waxay ka hadleen koobka ka furmay qadar xubinta sicirka iyo suuqa qodobada iyo qodobo kale ayaad ku dhageysan doontaan barnaamijka xulashada Daljir studio Daljir Boosaaso ayuu idin ka imanaya magacaygu waa Degan waxa nagala socotaan dhamaana fahmiyada ku baahsan dhul udug galmudug qayb ka mid ah Soomaaliland dowlad deegaanka Soomaalida xeebaha Yemen iyo Cumaan dhanka baraha bulshadana waxa nagala socotaan Facebook live abka Daljir webka Daljir YouTube stream live arra idil oo dhan ayaad naga dhageysanaysaan u diyaar garoobo mar kale barnaamijkii xulashada Daljir وهجاج انت انا نقود قلن سيداد قدو بادا باها اد كسو مقاشين انتا صور دمو حكا صور راي واركي حول شدا دياق اللادن او استوديا هاي قولا سوغنا ياسو اتشي دينيساه دياقو مهد سند فاضمو قدو ميها قبل كشابي لادر دحا احمد ميري مكاران ايو مسوليينو هجامين ايو ايا قاري ديگان كي غلاف قبل كشابي لادر دحا ايوغو او كونا لقاتي عيدا مدى ديبو حورين تا ديگان كا مسوليين تا ايا دادك ديگان كا كولي ريقلي ايين اي او ديار قروبان داقال كلا قولو چرا اروكا على شباب سدا يشيغي ناقا سعودة ديگان ندا ايا ديگموين كا شابي لادر دحا قدو ميها قبل كشابي لادر دحا احمد ميري مكاران او لها اللي دادك ديگان كا ايا شيغي ان مامولك او قرب تاقين هاي عيدا مدى ديگان كا wasiirka gaadiidka iyo dowlista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya xiliban Firdowso Cismaan iyo safiirka Kenya u jooga Soomaaliya ayaa wada hadal ka yeeshay sidii hoos loogu dhigi lahaa culayska maalmahan ay soo wajiheen dadka Soomaaliyeed ee doonaya in ay u duulaan wadankaas Kenya sida wararku sheegayaan labada mas'uul ayaa ka wada hadlay si gaar ah diirada u saaray iskaashiga duulimaadyada ee labada dhinac asixinta heshiisyada gaadiidka iyo duulimaadka iyo dib u soo celinta duulimaadyada Kenya Airways wasiir Firdowso ayaa safiirka la wadaagtay culayska ay dadku ku qabaan helista fiisaha dalku galka wadankaasi oo markii hore muddo 7 lagu heli jiray balse haatan ay qaadan karto ilaa bil taas oo aan xitaa hubanti buuxda loo hayn in la helayo safiirka Kenya u jooga Soomaaliya ayaa sheegay inuu xal u raadin doono arintaasi kadib shir dib u heshiisiina oo maalmihii la soo dhaafay ka socday degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa heshiis soo dhacay la kala dhixdhigay labadii beelood ee dirirta ku dhex martay deegaanada hoostaga degmada Cadale shirka oo ay goobjoog ka ahaayeen odayaasha labada dhinac mas'uuliyiinka kala socotay dawladda Soomaaliya iyo dawladda Hirshabeelle gudoomiyaha degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in dhibaato fara badan ay ka dhacday goobtii lagu dagaalamay isaga oo xaajo wanaagsan ka muujiyay in heshiis rasmi ah laga gaaro colaadaasi heshiiska la kala dhixdhigay ayaa ahaa sidan in xabad joojin rasmi ah ku dhawaaqayaan odayaasha dhaqanka labada beelood ee dirirtu dhex martay in maleeshiyaadka labada dhinac ee dagaalaba si rasmi ah loo kala qaado in odayaasha dhaqanka labada beelood ay ku dhawaaqayaan in ay guryahooda dib ugu soo laabtaan dadkii ka barakacay dagaalada ka dhacay deegaanadaasi gudahaan waa iga intaa warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijkii xulashada aan dib idinku celiyo barnaamijka dhammaystiran iyo faadmo degan
مهد سند هاتنا قدر دقة بلشدة أدو حيق صنايو إنترنت حوار له حكم على مكوجي هاي وادين حصل يو حرتب رأي أودجي جالس بحنانيو حصل كوقف لانو كوهر ميسى إنترنت كوج حوار سري استعمال كهرموين كإنترنت كا جالس وحاي كليهن ديلي أما معلن له شن يلا بعدين سنتي وحاي لم تهاي صدق بقوله أم بي كونتن سنتي وحاي لم تهاي هل شيء بي هل دولار وحاي لم تهاي لب شيء بي لب دولار وحاي لم تهاي أفر شيء بي صدق دولار وحاي لم تهاي له شيء بي شن دولار نوحاي لم تهاي شن يتمان شيء بي ويكلي أما تضبط له شن يلا بعدين سنتي وحاي لم تهاي لب بقوله أم بي كونتن سنتي وحاي لم تهاي شن بقوله أم بي هل دولار وحاي لم تهاي هل شيء بي لب دولار وحاي لم تهاي صدق شيء بي صدق دولار وحاي لم تهاي شن شيء بي شن دولار نوحاي لم تهاي لب يتمان شيء بي حقاك أنا كده قاله سداد قدو بدابا أد كسو مقاشين ملحو أو أه ديغان كاترسان قبل كسناغ إنكا بدن لحي لباتان ساعدود أو ددال أي ودين ددك ديغان كا قد كسو دوميه نندالين يرا أه أو كميدها ددك قددك كاقو تد ديغان كاسي أياه ميد كيس لغا سو ساري مامولك قبل كسناغ وان حرير الله سمايناي أيان أرين كاسي كهدلين حسي أها تيه محمد حسن دلو او كميد اه ورياش ديگانا دا بوتلان او كسوغان ملحو ايان كاوراي سنناي واكن اسوغا ارين كاسي كاورامايا افادو هاما تنت هاي حالا ينهي ايشا بارستيت يتشي لما مركو قد كسوغ دمي نندا دي راه عبيرا لغم عاق سي دي كاسي قد كسوغ دمي يا لغا حي قلي حلقة سنوحا تيجي قد كلغا شغين اي قد كاسي او قد كو ايكا شغين اي وقد دمين وحال وأجرتي ماركا قدكو موحى وكم ذا هقدر كذهب كل قطه وهل كاسكية؟ تيجي كاسية تبغى تعلم واحد شفته ندرين الشيء ده أكو يعني قدر ده غير قدكو ذهب على كقدا وحكي له تلاقي مش شبيه تيجي كل إيران ومش قدكو عنده قدا ينك كان عاطه وده كاس وهذا صو بشوف يعني مثلا شو هو فلان قدر كاسية كم ذا إيران لا يشيء غير أكو يتبغى تركض معي وعقد كاسية قدكو حالة إيرادي lagu qodayay ba garan waxaana soo dhan ee dadku markuu ku dhimo dadka inta badan ma jiraan injineer oo aan shaqaynayo marka waxa la qodayo dadku muhiim u baahdo dadku qodayaan tan raadinaya qaabka la doonayo dadka loo qodaya ma jirto naqshad iyo had injineer uu jeexay oo lagu shaqeynayo dadkaasi marka ay wax soo baaneen marka ay dhaadheeraadaan in qayb ka mid ah soo gurto oo soo duto taas ayaa keentay in dadka maanta la soo saaray midkii sheelaa dhowr iyo toban oo ka mid yahay ayaa dadka soo gudbinayna soomaaliya laakiin way isku jiraan waa gartay dadka deegaanka ayaa hawlgalkaasi sameeyay sida nagu maqaala ah wax maamulka la xiriira oo arinkaasi ku soo lug darsaday inta aad joogtay maarag waxa la yiraahdo maxaa la yiraahdaa milxo inta badan dadka ku nool iska dad si jira oo shacab oo arrimahooda isugu soo wato oo jaakaar uga baalaysiga nool yahay aanu maan arag inta aan wasi joogin laakiin dad shacab ah oo iskara taagan oo isabaabulayo qaarkood cunada karinaya oo qaarkood shaqo qabanaya ayaan aragnay aradu marka taasi u magnaayeen dadka deegaanka arina ka khatarta kama feejignamaya tani walba dad leeyahay dadka si qotaa marka ku soo jimaan la arkaa xalista ilayay hadda min aan la shaqaystay oo kamid dadka dadka qotaa waxay shaqooyin badan baa saaka la joojiyay oo dadkii wanaa sidaas ayaa laga qabaa oo si dal muxuu looga taxadaro marka xaaladu dawladda hawsha sideeda ay kaga socoto oo dadka la isku qabanayo oo aan yacni waa gartay bal waxaad nooga warantaa intii aad ku sugnayd halkaasi godadka waa aad booqatay deegaanka Marooba ka dhacay maxaa keenaya in ay godadku ay soo dumaan waa gartay nin dhaawaca jiray xaaladiisa maxaad kala socotaa hagaag xogahayaha ururka ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta degmada Buurtinle maxamed shiri cabdi ayaa bulshada deegaankaasi waxa uu la wadaagay xirar muhiim ah oo ku saabsan sidii loo ilaalin lahaa deegaanka iyo duurjoogta waa kan isagoo arinkaasi ka hadlaya bismillaahir rahmaan rahiim أولا وحن سلام يا ضياشة بشجوغة إيو قرورك إلى لنت الديغانك سلام قالي بعد السلام وحن نمانتا إذا عد أميارنا وحيتاي مدوي كان شرر سوسو علي
oo ururku garwadeen ka ahaa oo laabaha amniga maamulka degmada reer guuraaga reer tuulooyinka iyo bulshada qaybaheeda kala duwanba uu la yeelanayay oo shirkaasoo daaranaa iyo ilaalinta deegaanka sidii deegaanka loo ilaalin lahaa shirkaas shirar badan oo isdaba jooga oo dhacdhacay waxaa ka soo baxay xeer xeerkaasoo bulshadii reer buurtinle iyo waxgaradkii iyo dadkii oo dhanba ay u arkeen in deegaanka lagu badbaadin karo waayo waxaan ognahay in maanta nolosha aadanuhu ay ku tiirsan tahay maanta deegaanka haddii aanu reer buurtinle nahayna khaas bayba noo tahay inaynu waayo buurtinle waxaa lagu ogyahay waa cad iyo caano cadi caana waa geedka inaan ku waardiyeynaa marka waxaan rabnaa marka inaan saacinno heshiiskii xeerkaas waxaa saxeexay gudoomiyaha degmada buurtinle maxakamadda iyo laabaha amniga iyo wasaaradda waa sheerim oo iskaashi badan baa laga sameeyey dantaan loo arkay xeerka marka suu u qorayaan waxaan rabnaa inaanu bulshada la wadaagno horta kow deegaanka buurtinle iyo nawaaxigeeda waxaa mamnuuc ka ah jarida dhirta wax geeda oo maanta laga bilaabo la jari karaa iyadoo horena ay u jirtay la jari karaa inaysan jirin oo ciddii lagu helo inay dhir jarayso tilaabo sharciya baa laga qaadayaa qodobka labaad waa xirmaysiga sharci darada degmada buurtinle waxaa kusoo batay in meel walba layska ooto xoolihii meel ay daaqaan la waayey wax sharci darro ah oo xirmo ah cid walba oo samaysata ama isku dayda iyadana tilaabo sharciya laga qaadayaa qodobka saddexaad waxaa weeyaan uxusha degmada buurtinle iyo nawaaxigeeda wax dhuxula oo laga shidi karaa ma jirto ciddii lagu helo kiiskaana tilaabo sharciya laga qaadaya sharci waafajisan baa laga qaadayaa xaabada xaabada gaari xamuulo oo bataatan qaadi kara oo maadaama shirarkii la yiri xaabadu dee buurtinle quudata waxaa go-aan lagu gaaray in gaariyaasha yaryarka weliba nooxada oo weliba dhigaha maraysa oo aan xoog loo soo buuxin in la fasaxay laasiin gaari weyn dheyna hadday tahay iskurogo hadday tahay nooc walba ay tahay gaari weyn waa mamnuuc gaarigii lagu qabtaana tilaabo sharciya laga qaadayaa gaariyaasha wararacada ah waxaa deegaanka kusoo badanaya gaariyaal wararaca oo hadday xaabooleyda tahay iyo hadday kuwo kale tahayba oo wadooyin cusub sameynaya iyadana gaariyaasha ciddii lagu helo iyo gaari lagu helo tilaabo sharciya laga qaadayaa wararacada deegaameysiga cusub wax deegaameysi cusub oo degmada buurtinle iyo nawaaxigeeda laga asaasi karaa iyaduna inaysan jirin baa laysku waafaqay ilaa dee sistemkii deegaan cusub loo asaasi jiray oo shuruudihii lahaa lasoo buuxiyo oo ruqsad laga haysto marka deegaan cusub oo sharci daraana deegaanka lagama asaasi karo qashinka degmada gaari intuu iska qaado wuxuu iskaga shubayaa banaankan meelihii xooluhu daaqayeen iyo meelihii biyuhu inoo mari jireen iyadana waxaa lagu heshiiyey gaarigii qashin meel khaldan ku shuba ama qashin meel khaldan la dhigo lagu helo in iyadana tilaabo sharci laga qaado qodobada waa 8 qodob xeerarka waa la daadijinayaa ilaa heer tuulo ilaa deegaan cid walba waa la siinayaa xeerkaas waa diyaarsan yahay waana saxeexan yahay waxaa la rabaa wax wax waardiyeynayaa waa bulshada laamaha amniga wax ma waardiyeyn karaan keliya maamulka keliya wax ma waardiyeyn kara ururka keliya wax ma waardiyeyn kara cidda dhibtu taabanaysa ee la rabaa in ay wax waardiyeyso waa qof walba inuu nusuul iska saaro inuu deegaanka ilaaliyo waxaan bulshada ku boorinayaa inay deegaanka ilaaliyaan ciddii deegaanka lid ku ana tilaabo sharciya laga qaadayaa ay la wadaagaan meelaha ay quseyso oo mas-uuliyadda gaarka ay ka saaran tahay intaa ayaan dhahayaa insha allah wixii aan ka tegayna waxaa ku daray odayaasha haddii ilaahay yiraahdo sida hogayaa ururku hadda uu ka hadlay qodobada uu ka hadlay oo ah 8 qodob waa qodobadii bishii hore ee sanadka la ansixiyey wey waxa weeye hadda maanta waa shaacintoodii waxaa la cusboonaysiinayaa xeerar horoo soo jiray baa la cusboonaysiinayaa hadba la cusboonaysiinayaa waxaana loo cusboonaysiinayaa in wacyigelintu ay gaadho nin kasta oo ama deegaan ka ilaalinaya ama dhibaato ku ah
كيد باتو كوانا إني جادو كيد على اللي يرى إني جادو كده باتو كوانا يود باتو كتوشيو ديجك كإلى على اللي يانا إنه كفيت جينا هذا أو يراليو إن سوماليا يبطلان جارهان قبل كنوعان أما تقبل بطلة ديجان مدو وحاي نكون والله وحولا وحاي نكون والله هاي شلال إنه وضع كينا رسا صار شلال مالح نعضا مالح وإنه يجينا وين أن أغوطي أخلصة بحينا يبا وين حولي مركا دينو بير بينا عينا بيرتي عينا إنه تحرو أو بيرتي تحرو وحاي نغوين أغوفيس برينا يسوس برينا نافكي وحو نغوني إنه مركا أدوه ودافكي بيشيدو أدقلي وفانسي إلا لا نرتي سي قبي نرتي سي على باب شيء إن المركز عشرو بير سدي هذا دراعي لوي إن نفك بيشد هذا كواك تاجين هاي أو هاش كواك تاجين هاي أو أري كواك تاجين هاي وهو حال الغياب له وهو حال نوع إنه قامين هذا كسرني إن الله لا يغير بقوم بل يا أقول بدل لا يسوي سدل ليه هل قد أيه التشرينك هل قد أيه قبلينك هل قد أيه اللي بعثه الله هاي وهو يقف كيلو قبطه جد قيان أو يسوق يقف كيلو قبطه حياك استوى كورن وشب الله حرقة وعدي مكتب مكتب هذا الكلام لا ما أملجأ قدومي هديك ماذا لا ما أملجأ محكمة دا وزارة ديانك أولك ديانك دمان صحيح عياش وعلاش صحيح هذا كان وهو يديك هذا وين لي بس وجالسين إيو ويل كي يجيبه وحاله وحره إلا غرع وقوينه يأيه أنا كاس عددار ما يرمضونه لما قدبان ميشان سوون نميد حراركي لقاري ونواتد أصدال كاس كل عيسى حراركي لقصو الصاري وإلا هير دقمو إيه هير وساريدي إيه هير قبول إيه كل قاري كل قاري سيدا يفل الهينين يفل أيان لقبل أبو مانتا لقبل أبو إنا يفل أيان بان أرشيغينا ومد أرشيغينا دادك حولان أغتاد أرشيغينا ديغان كأرشيغينا إنتي دالك دواتاد كل عيسكان حيس أرشيغينا قدب وكا قدب كحيغة وآن خدرينا وحاوي أنه كوها اللينا أرور كديغان كعود كيسا أنه كوها اللينا أولئك كل وهاي يضل كل وهاي يعرض كي ترتن كل وهاي كدق معها ومن نجع صلاتي وان نجع صلاتي وحن عطسنينا وسيردك عطسنينا وحبر أو حجر شدك عطسنينا إلا هير مدحتو يك عطسنينا دق ماي قبل كك عطسنينا أرنتاس إن سيف لسوي ماذا أو نرى الأركا وإن تشيدي مجرد ميلوس مرو ولا لا يهي بل بناو ولا لا يهي من الردي الله ترى يه يمد عقف المرينا يه يمد الحرم يسنا يه يمد لجوب يه أنت أول نحور يه dibaatadana inta xogaa wasakhireena waxa uu leenahay bal iyo wax ka dhicin dhacada haw hormaneen dhacada hawn in la isla arko baan waxaanu ka codsanayna arintaas wixii anaga naga sareeya ila heer goone heer degmo waan shaqeynayna deegaan waa shaqeynayna walaakiin waxaanu codsanayna ila heer goone heer wasaareed arintaas in la ka gacan siiyo oo nala la arka arintaas sida meesha ka jirtay hadhow ma aanu meesha ciidma ka joogin lama oran karo intaas wax ilaahay wuxuu nooga farij nooga furaya dhacdadii ilaahay waan yaray ilaahay waan ugu yareeyay maalin walba meel aan xabadaha inta hal iska marin ma jirto ilaahay dhacdadeena waan nooga dhaxariisto hada meed ma aan kor taagnin in la ka soo gaaro oo nala la arkaan u codsanayna sida kale sidii isduu sheegay weeye rag meesha fadhiya iska soo horjeeda waa dadkii inta ka qeyla keeday oo waxa dalka ku dhahay soo sheegay hageeg haatanna qadar koobka kubada cagta ee adduunka oo hadalhayn badan ku abuuray dunida gaar ahaan Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maanta uu furmo hadaba qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Boosaaso ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan koobka kubada cagta ee adduunka oo qadar ka furmi doona Yasiin Seeso ayaa soo jeedinaya waan leegaystiyaal wax maanta si toos ah u furmi doona koobka adduunka oo ciyaaraha waxay ka dhacaysaa wadanka qadar waxa ciyaari doona 32 naadi hadaba dadweynaha ku nool magaalada Boosaaso ayaa waxaan weydiinay aragtiyadooda iyo sida ay u arkaan furitaanka koobka adduunka waa kuwan iyaga oo ka hadlaya furitaanka koobka adduunka iyo waxa ay uga dhigan tahay sidoo kale waxay soo dhaweeyeen wiilka Soomaaliga ah oo u ciyaaraya qadar bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Aamir
waxaan aad sanadkan faraxsan in koobka qaramada laga furo wadan islaama marka xigta markaan ka hadlo dareenka taageerayga sanadkan waxaan taageersanahay maaliyadda aan xiranahay oo jeer marka ah waxaan u rajaynayaa guul insha Allah okay marka xulka adiga aad taageersan tahay waa ku labisan tahay bal maxay kaaga dhigan tahay ciyaartiisa uu soo bandhigi doono insha Allah waxa rajaynayna ciyaar aad iyo aad noo qancisa maadaama inuu taageerahooda inay soo bandhigaan marka hore xulka waxaanu sidanay afrikaanka Senegal maadaama laacibkeenu inaga dhaawacmay xulkayga labaad baan taageerayaa oo Jarmalka ah iyagaana gool u rajaynayaa insha Allah halkan waxay nooga dhigan tahay waa koob aad u xiiso badan 4 sano oo mar la furo marka maalmahan aad baan u sugeynay 4 maalmood ee u dambeeyay waliba iyagoo istaagay kubadii kale oo la ciyaari jiray marka waxa rajaynaynaa insha Allah si nabad leh inuu ku soo dhamaado maadaama wadan Islaam ay laga furay aad iyo aad baan u taageersanahay Imraadi Dulcir waa dhawahay waad mahadsantiin magacaygu waa Fawzi Axmed Ciise dadka waxay yaqaanay Fawzi Suufi carwadanaayda waxa la dhahaa Friil Kacas suuqa boosa sanqul dhex jooga oo furtaan koobka adduunka maanta waa markii ugu wanaagsanaad sababaha waxa weeye horta waxa lagu qabanaya wadan Islaam marka qadar baa lagu qabanaya wadan muslim ah waxa kale oo cajaayib ah koobka maanta waxa lagu furaya quraanka marka taasna waxa weeye waa markii ugu horeysay oo world cup lagu furo ayada quraana in maqli doona insha Allah marka taasoo kaga duwan yahay koobka hore marka yaa taageersan tiimka qadar waxa ku jira wiil Soomaaliya Arfiif marka sababtaas aan u taageeraa marka tiimka qadar waa tiim muslim ah waa tiimki suura galiyay in quraan lagu furo koobka adduunka marka sababaha soo dhan baa u taageerina had weyn bay iga dhigantahay koobka adduunka quraanka lagu furo baa wax walba iga la qaalisan qofka guuleystaan necessary maaha laakiin koob world cup oo maanta quraan lagu furay baa wax walba iga qaalisan berina Mareykanka dhexdiisa baa quraanka laga akhrin doonaa taas aan wax walba iga la qaalisan sida dadka isku jinsiga oo kale in yaani laga mamnuucay calaamadina hoos u dhigaysan la yiri waxa kale nagu soo gaaday in yaani la yiri xilliga salaada oo kale waa la istaajinayaa in la yiri oo waxa weeye salaada oo tukanaya in la yiri goobaha cibaadada waxa ay leeyihiin tahgelin gooni ay leeyihiin oo waxa weeye waxa uu sameynayaa in yaani waxa weeye aan music banaanka loo soo bixi karin oo aan music banaanka loo soo bixi karin in qof kasta dee cibaadadiisa waxa weeye ay gooni u tahay oo yaani waxa weeye ixtiraam la muujinayo muqaal kartaa inuu soo gaaro aan anaga dhigaysanay in hadda koobku ugu soo gudo galo koob waxa weeye waa ka xamaasad badan yahay anaga ahaan waxa weeye Soomaaliya diliiraadana waxa weeye anaga in hal nin oo dhalinyaro oo waxa weeye ku hiranayna waxa weeye waa nooga qayb galaya ninkaana waxa urjeynayna ay dalka uu ku soo jeedo oo u tartamayo oo qadar ah in guul gaaran baa urjeynayna insha Allah diliirada waxa aniga khaasatan waxa taageero u ahay laba naadi waa taageero u ahay mar uu waxa ayaa tiimka Jarmaniga ayaa mar labana waxa ayaa France waxa rajaynayaa in labadaas ay koobka waxa way mid uu yahay xasan rajaynayaa insha Allah inta la wasalamay okay labada naani aad shirtay hadu naani kamid ah uu guleysto dhowahay walaal daljir boosaas waan ku dhowahay magacay waa Sidii Cabdiraxmaan waxaan ku noolahay magaalada Boosaaso maanta waxa furmaya koobkii adduunka adiga xulke baa taageersanta walaa horta koobka adduunka aad buu xamaasad badan yahay sanadkan maadaama lagu qabanayo qaaradeena maxaa la dhahay Afrika waxaan taageersanahay anigu kooxda ama mantaqana dalka Cameroon iyo Senegal aanu labadaasan wataa dabcan goolo fara badan baan u rajaynayaa group stage-kina ka soo baxno ilaa iyo heerka ugu dambeeyaan nimaadno oo finaalaha insha Allah na sanadka waxa rajaynayaa inay Afrika koobka qaado maadaama sanadada hore aan meel fiican aan ka soo gaarin sanadkan waxa rajaynayaa inaan meel fiican gaarno wiil Soomaaliya baa ku jira koobka oo aduun ka wada saxa garanaya Cafiif wallahi waa maxaa la dhahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay mataqana ka soo muuqdaan koobkan iyo koob kale oo Yurub ta laga qabto aad baan waxa weeye u bogaadinaya waana arin aad maxaa la dhahay u fiican dhalinyarada dalka joogta inta ka maqan kulli waxa leeyahay soo muuqda dhalinyaro salaam muuqda
Sultan Maxamed Yuusuf Cabdi oo kamid ah ismada Puntland ku wada jooga qurbaha oo dal jir la soo xireeray ayaa tacsi u diray Allah uu naxariistee garaad Saleeban garaad Maxamed oo maalinimada bari ah lagu aasi doono gobolka Sool Maxamed Lakiman ayaa wareystay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kulli nafsi daqatul maut wana dhimanaya wana la kala horeynaya halkaas aan loo socdaa garaad Saleeban garaad Maxamed garaad Maxamuud wuxuu kamid ahaa ismada Puntland ismada ugu adag ayuu kamid ahaa wuxuu kamid ahaa ismadii Puntland wax ka soo dhisay wuxuu kamid ahaa isin door iyo qiimo weyn u fadhiya Puntland waxaan uga tacsiinayaa caloodiisi caruurtiisi ehelkiisi xaaskiisi iyo qaraabadiisi iyo beesha Maxamuud garaad u ahaa garaadku aad baan uga tacsiinayaa waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto garaadka jannada firdowsan Allah ka waraabiyo garaadku wuxuu ahaa ismadii Puntland dhisay ismadii Puntland asaasay ismadii Puntland ka shaqeeyay maanta heerka ay joogto inay gaadho garaadku wuxuu ka mid ahaa garaadada ugu miisaanka weyn ee gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka yimaada garaadku wuxuu ka mid ahaa garaad aad iyo aad u jecel Puntland dirnimada hartinimada isku haynta hartigana jecel iyo daaroodkaba garaadku wuxuu ahaa nin cibaado wuxuu ahaa nin hadal adag wuxuu ahaa nin go'aan adag wuxuu ahaa nin wuxuu go'aamiyo aan laga daba hadli karin kuna ducayn jiray garaadku wuxuu ahaa shaqsi aad iyo aad Puntland ugu qiimo weyn iyo Soomaaliyaba durato ayuu ku dhintay caasimadda Puntland ee magaalada Garoowe ee xarunta Garoowe ilaahay ha u naxariisto ayaan u leenahay garaadka waxyaalaha aan ku xasuusto waxaa ka mid ahaa garaadka shirarkii badnaa oo nabadaynta aanu ka qayb gali jiray oo beelaha ku dhex mari jiray waxaan kaloo ku xasuustaa doorashadii garaad jaamac garaad cali garaadka bahar sameeye dhulbaante 2005 marka lagu doortay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka Sool garaadku isaga ayaa howlwadeenka ahaa isaga ayaa ismadayadii gobolka bari casmaadda loo soo diray isaga fijeeshka loo soo diray halka ayaanu kaga qayb galay garaadka waxaan ku xasuustaa dowladda cabdullaahi yuusuf dalka markii Puntland loo aasaasay khilaafaadkii siyaasadeed ee dhex galay raggii wax ka aslixiyay ayuu ka mid ahaa isaga iyo aniguba waxaan ku xasuustaa oo kale garaadka markii dowladda cabdullaahi yuusuf ee dowladda federaalka cabdullaahi iska casilay uu Puntland ku soo laabtay raggii cabde iyo aniga iyo ismaan ku jiro sultaan siciid cabdisalaan kale cabdilaan ciid isagoo dhintay allah u naxariistay etoobiya tegay oo ar etoobiya kala hadlayay xiriirka Puntland iyo etoobiya maadaama koonfur lagu soo hongoobay garaasku wuxuu ahaa runtii shaqsi aad iyo aad u wanaagsan shaqsi isku dad wada ayuu ahaa annagu saaxiib baanu ahayn in badan baan xiriirkiisa iyo xaaladiisa caafimaad la socday
دبي با لو قاداي وا لا قالاي لوغتا لغا جراي ادو مدو بدن ايو حنوسنا وا لا قاداي خبر با لغي خبر با كوسو بوقداي غرو وا كوسو بوقداي تي سي با اوتيمي وا غيريوداي وودنتاي حدنا اسقرن با دري لوغو سوبنيا 22 كا بيشا 19 2022 كا مانتا سينتا مغالدي وا بيسكو اسنا او ويسنا كو اسنا halka wasti balaaran ba ka soo qayb galaya oo salaadiin leh oo dayaal leh oo maamulka iyo dawladaha bale marka waxaan leeyahay garaadka waxaan ku soo qatimayaa garaadka Allah uu naxariisto jannada firdaws Allah ka waraabiyo inagana Allah inooga daba naxariisto qaraabadiisi yeelkiisina waxaan ka uga tacsiinayaa geedada naxdinta leh inagu timi anaga dambe inagu timi shacabka reer Buulaan baan uga tacsiinayaa shacabka Soomaaliyeed baan uga tacsiinayaa shacabka gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan uga tacsiinayaa beesha Dhubaanta iyo walaalahanahay baan uga tacsiinayaa maxamuud garaad baan uga tacsiinayaa qoyskiisa yeelkiisi baan uga tacsiinayaa Allah uu naxariisto ayahay aan askiisa bariba ku beegan yahay Allahu naxariistay garaadka ismeynta leeg ba ka qayb galayaad isdii kartaa isima aad iyo aad baaxad weyn ba ka qayb galaya wufud oo da federaalka ka timi ba ka qayb galaya wufud clinic national ka timi ba ka qayb galaya kuwa budlaan ba ka qayb galaya somaliland ba ka qayb galaysa runtii as weyn oo qaran ba loo suubinaya ni weyn aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa Soomaaliya iyo geeska Afrika iyo Puntland marka aas qaran baa loo suubinaya dad aad iyo aad u qiimo badan baa ka qayb galaya aniga waa la isoo casumay waana la yiraahdaa ka qayb galo muhiimadu waa ahayd laakiin duruufo jiro sabti isniinta aan balan leeyahay ayaan uga qayb gali waayay laakiin khadka taleefanka ayaan ka qayb galaya waana la socda xaaladiisa barnaamijka xulashada daljariyad maqleysaan qodobkaasi ayaa u dambeeyay barnaamijka xulashada daljir studiyaha daljira boosaaso ayuu idin ka imanayay barnaamijkan oo deganaya idin la socodsiinayay barnaamijkan mid la mid ah intaan ku kulmi doono waxaan idin kaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.